waxyaalihii ugu waaweynaa haddaan soo koobo, maadaama aan la wadaagnay ummadda Soomaaliyeed markii ugu horreysay oo iyada nafteedu ay tahay wax maanta lagu farxo, ayaa waxaa ka mid ahaa tan ugu horreysa in aan helnay shuruuc duugowday oo aan la jaanqaadi karin maanta hay-adaha dowladda ay qabaan in waddankan qaatay federalismka, waxa la yidhaahdo siday Soomaaliya isku raacday, iyo dimuqraadiyadda inuusan la jaanqaadi karin, maadaama shuruucdii horey u jiray ay ku baysgaraysnaayeen ama ay ahaayeen kuwo dowlad dhexe oo military based u dhisan. Tan labaad oo aan ogaanay ayaa waxay ahayd in diiwaangelinta hantida aan si wacan loo diiwaangelin. Waa marka la eegayo dhanka compliance audit, waxaan ka hadlayaa waxyaalaha ugu waaweyn. Dhowr ayaa jiray, maadaama reportka uu bannaanka yaallo, ummaddana ay akhrisan karaan. Aanu ku dhiirogelinayo inay akhristaan si ay u ogaadaan dowladdoodu waxay qabatay sanadka soo dhaafa 2018 ee halkaas ka heli karaan. Tan saddexaad ayaa iyadana ah maamulka maaliyadda, maamulkii maaliyadda sida loo maamulo. Iyadana khaldaad ayaan ka helnay meeshaas oo ay ka mid yihiin in xisaabo yaalla dowladda Soomaaliya akoon ay ku leedahay waddanka bannaankiisa aan lagu xusin riboorkii maaliyadeed ee naloo soo gudbiyey. Marka waxaan rabaa inaan meeshaas ka taabto, waxaan arkayaa baraha bulshada waxa laysla dhex maraayo oo la sheegayo Soomaaliya in lacag la lunsaday. Haddaad riboorka si fiican loo akhriyo aad u akhrisaanna, meel ay taas kaga taalo malaha. Laakiin waa caado iska jirta adduunka sideedaba. Markii riboor sidaan oo kale loo daayo, aniga 20 sano wax ku dhow ayaan dhankaas joogay oo la ibaaray, maraan ka shaqaynayay the private sector ama dowladda aan u shaqaynayay. Waa wax normal ah adduunka, riboorradan markay soo baxaan in la qabsado oo media qof walbaba siduu rabo uu isticmaalo. Qaar ay yidhaahdaan waxbaa la xaday, sida wax meeshaan lasla dhex maraayo magaalada Shiray ilaa iyo maanta. Qaar ayaga rabo inay ratingkooda kor u qaataan, ay wax inta wixii ka fool xumaa meesha inta ka soo bixiyaan si guracan aan saxnayn meesha ay maaragtay ummadda ugu tabiyaan. Qaar dana gaar ah leh oo raba danahooda gaarka inay gaaraan oo isticmaalaya riboorkan inay maaragtay ay ku gaaraan, iyo dad run ahaanta qiimeeya oo fiiriya khaldaadka jira, si fiican u falanqeeya, kadibna la wadaaga ummadda. Marka warbixintan waxay madaxa Soomaaliyeed u ifineysaa khaldaadka jira. Haddaad wasiir ahayd, hay-addii aad timid 2 sano ka hor, khaldaadkii aad ugu timid sidii aad u sixi lahayd, because waddankan meel fog ayuu ka yimid. Wax dumay ayaa dowlad soo bilowday ku meel gaara, waxbay ku soo dartay, waxbay ku soo dartay, waxbay ku soo dartay, annagana maanta inaan wax ku darnayaan rabnaa. Khaldaadkaas aad u timid inaad wax ka qabato, run ahaantii marka lagu soo bandhigana fursadan inaad ka faa'iidaysato oo aad ku saxdo khaldaadkaas ma wada sixi kartaa kulli? Allahu aclam, maybe maybe not. Haddaysan dhicin, sanadka dambe meesha ayay ku jirayaan, si meesha loogu sii qaado. Madaxweynaha ra-iisul wasaare waxay siinaysaa fursad ah inay ku ogaadaan dowladdoodii siday u shaqaynaysa, because dadkan ay meesha ku aaminayn maalin walba, wasiiradan iyo dadka la shaqeeyo, meesha keliya ay ka heli karaan xog xor ah waa xafiiskan madax bannaan ee Hantidhowraha. Marka waa in loo arkaa ripooradan inay yihiin wax waddankan wax ku kordhinaya. Golaha shacabka iyagana fursad ayay u tahay in ay waajibaadkooda dastuuriga ah ka gutaan oo ay kula xisaabtamaan hay-adihii dowladda, ayagoo fiirinayo wixii khaldan ayna qorshe la yimaadaan sida lagu sixi lahaa.
media idinka waxaa idin saaran idinka naftiina mas-uuliyad weyn. Reportkan dhallinyaro sidiin oo kale ah ayaa habeen iyo maalin u hurda seegay in ay idin siiyaan, ummadda Soomaaliyeedna siiyaan, adduunkana ay siiyaan xogta dhabka ahayd meesha waxa soo baxay. Waa waxba kama duwana askariga safka hore ku jira ee shabaab la dagaalamaya ama cadow kale ee Soomaaliland, waxba kama duwana askariga booliiska ah ee ammaankeena bannaanka ku sugaya. Run ahaantii way baxaan maalin walba, dhibaato ayay maraan in informationkan ay idin soo gudbiyaan. Marka idinkana mas-uuliyadda idin saaran ayaa waxay tahay journalism ethics-ki in la ilaaliyo oo aad qarankiina ugu faa'iidaysaan runta. Haddii waxyaalaha qaarkood aysan idin caddayn, waxay tahay kulligiinu journalistyaalatiin ayaa filaya taleefankaa la qaadaya waa la soo wacaya xafiisaan leenahay halkan, ama dad khubarahaad wacan kartaa, aad dhihi kartaa haye arrinkan halii turxaan baxsho maxaa loola jeedaa, ilaan orators ma tihiin idinka, baarayaal ma tihiin? Haddii wixii ay cad yihiinna waa wayba cad yihiin. Mas-uuliyaddaas ayaa idinkan idin saaran. Shacabka Soomaaliyeed ayagana mas-uuliyad ayaa saaran oo ah in wixii loo soo gudbiyey sababta ugu weyn oo aan reportkan websitekeena u dhignay xafiiska waxay tahay in ay akhristaan wixii oo idin. Dad cilmi lahaanahay alxamdulilah in la akhriyo wixii. Wixii lagu sheegay keliya ma aha source waxaad haysataa oo wixii dadka soo baareen ay meesha ku qoran tahay ay ku taalo in looga faa'iidaysta marka sida wax lagu sixi lahaa. Marka dhammaanteen responsibility-gaas ama mas-uuliyaddaas ayaa ina wada saaran. Sidaan hore u sheegay, adduunka waxaan kuma cusba. Report in la soo saaro, in lala wadaago ummadda, annaga ayay halkan nagu cusub tahay. Waana wax la filan karo wixii dhacayay ilaa hadda, waa waxaan sugayay inay dhacaan. Waan filanayn laana weli adduunkii horumaray haddaan ku arkay Soomaaliya maanta aan ognahay maanta meesha aan joogno, waan filinayay qof walbaba inuu siduu rabo maaragtay u fasirto. Waana okay, laakiin waxaa la rabaa dadka inay ogaadaan runtii waxay tahay. Idinka ayaana siin kara middaas. Sideedaba baarista middaan waa dardaaran waxay leedahay xanuun marka la sameeyo, laakiin oo daawo leh ugu dambeyntii faa'iidadeeda la helayo. Marka waxaan rabaa xanuunkaas aan hadda marayno sidii aan usoo marnay sannadihii lasoo dhaafay 2017 halkaan markaan imid, standardka caalamku wax lagu sameeyo laguma sameyneyn weli, laakiin baaris ayaan sameynay. Waxyaalihii ugu waaweynaa aan helnay sannadkaas ayaa waxaa ka mid ahaa 12 wasaaradood iyo hay-ado kale oo kharash qabanaya isticmaalayeen. Ma waxay u sameynayeen inay ayaga rabeen? Maya. Laakiin ma jirin isla xisaabtan, ma jirin qof wax u sheegaya, ma jirin waddan dib u soo kacay. Ayaana reportka ayaan soo saarnay, baarlamaankan u gudbinay, xukuumaddan u gudbinay, dekretaa ka soo baxday ra-iisul wasaaraha uu leeyahay waxaanoo idil wasaaradda maaliyadda sida xafiiska Hantidhowraha guud ee qaranka uu ku sheegay taladuu ku bixiyey ha la sameeyo. Waa ilaahay mahadiis maanta hay-adahaas inaysan qaban. Sannadkan 3-4 ayaa jirtay oo iyagana la sheegay 2018 oo immediately reportkan markuu soo baxay tii ugu weyneed oo ahayd hay-adda dambi baarista CID-da wax laga qabtay. Khaldaadka sidaas ayaa loo saxayaa. Marka dhammaanteen waxaa loo baahan yahay inaan foojignaano, inaan ogaano meeshaan u socono, meeshaan hiigsanayno.